wararka ka imanaya gobolada shabeelada hoose ayaa sheegay in dagaal u dhaxeeya ciidamada dawladda Soomaaliya iyo maleeshiyada Al-Shabaab oo maanta ka dhacay deegaan u dhaxeeya Afgooye iyo Wanlaweyn. Dagaalkani ayaa dhacay kadib markii maleeshiyada Al-Shabaab ay jidka u galeen ciidanka iyagoo adeegsaday qarax. Wararka dhinaca amniga waxay sheegayaan inuu jiro khasaare soo gaadhay askarta Soomaaliya iyo weliba maleeshiyada Al-Shabaab iyo weliba gaadiid dagaal oo burburay. Weli ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinacyada ku lugta leh dagaalka dawladda iyo Al-Shabaab. Cabdirashiid Maxamuud, Maxamed Star TV.